حين كسر هذا يوتيوب قناة كسكرية تيتشر لوسو قد بيع عشرة عاف ماتك هالكوتشر نيكورس كان مهم كها إميريكال ميكروبيولوجي تابتر كيسي شنات إلورنتي إيمينولوجي سكشن كم إحنا قنطنا كي قدم بيجي إيمينولوجي كا واسكشن فايف سكشن كنا أفراد وحن كسر أرجني إلورنتي وحن كل حترنين أدفتف إيميونيتي أما دفاعي خاص كها نقول صوت تبعنا كلمة specific إن specific نقول كسوق إحنا مركا إن أنت إن ملك الدون وجو جرانا يا أنت تينك ولين فصيت كستبلي يعني أن سويتين إن ما أنت ما محي diversity و total number of antigen specificity و وزارة جود إيه antigen خاص كا أولي يعني of the lymphocytes كستبا individual lymphocytes كستبا ترى antigen أو جرانا يا الله يقنا lymphocyte repertoire is extremely large أدو بنت هل كي lymphocyte بنتو كراكرو estimated mammalian immune system nasleeda difaacooda waxa lagu qiyaasaa can discriminate inuu kala sooci karo 10 power 9 oo u dhigmata 1 billion ama waxa u dhigmata 10 power 11 toban lagu jibaaro koobtoon oo noqonaysa marka 100 billion distant antigenic date remnant ulwad xulaha mammalian ka loo yaqaan remnantiga ee labada calool leh This property at vast anton of lymphocyte. Lymphocyte ku ay leeyihiin inta halkii lymphocyte inta antigen uu garan karo. Is called wax loo yaqaan diversity. It is the result of the variability. Waa natiijada kala duwanaanshaha in structure qaababka of antigen binding site of lymphocytes receptors for antigens. Marka weeyaan tirada marka halka meelad ka qabsanayaan antigen memory. Wa exposure of immune system marku xanuun ku jirkeena soo galo ama fixi foreign antigen ki memory ba laga qabanaya enhances waxay kor u qaadaysaa its ability to respond awood to ka jawaabi memory kor u qaadaysaa again to that antigen mar labaad antigen ka soo galay response to the second jawaabtaanka labaad and subsequent exposure iyo isku xigo mar labaad ku soo noqonay to the same antigen shay marka la soo galay call waxa loo yaqaan secondary immune response tii shay mar hore soo galo ku soo noqdo bar labaad waxa loo yaqaan secondary immune response are usually more rapid si degdeg ah ayaa marka a larger than the first primary immune response ka koobad waxa loo yaqaan marka koobad shay soo galo primary immune response baa loo yaqaan the secondary ga ka response ama ka rapid badan degdeg ah wuxuu waxa ku jiraa adaptive immune system kin effective immune response involves kan marka effective ka resultiga iyo marka effective ka involves waxa la leeyahay three major group of cells saddex qaybood oo group ah kan marka effective ka saameynta leh qaybta ku waxa la unugyada cellular immunity ama waxa loo yaqaan T lymphocytes humoral immunity ma ayaga loo yaqaan B cells aan accessory cells oo loo yaqaan antigen presenting cells ayaa loo yaqaan antigen presenting cells baa loo yaqaan the two major populations labada shacbiyadood of lymphocyte a p lymphocyte or p cells loo yaqaan of humoral immunity and t lymphocyte ama t cells waxa loo yaqaan marka cellular immunity baa loo yaqaan profiles ataba labada T cells iyo B cells ku waxayna siinayaa with our specific adaptive immunity labadaasina siinay marka difaaca astamulee kala waxa kamid ah specialization waxa immune system response wuxuu ka jawaabayaa in distant and special ways farqi uu kala duwan yahay jawaabtiisu waana khaas baa u kala tahay habab kala duwan different microbes noolayaasha kala duwan maximizing the efficiency halka ugu sareysa marka ee waxtarka of antimicrobial defense mechanism ayaa baa lidka ku ah marka noolaha jirka soo gala ama habkan mechanism ku difaaca jirka difaacayo ayaa jirka soo gala self limitation all normal immune response difaaca jirka ee caadiga marku jawaab retain the immune system difaaca waxa lagu celinayaa to it is
resting or passive state xaaladiisa hore with time after antigen stimulation antigen marka laga taqaluso si soo jirku ku noqdo process loo yaqaan homeostasis or balance ba lagu noqdo adaptive immunity can be wax loo kala qaybin kara daba natural artificial laba loo kala qaybin kara natural adaptive immunity laba loo kala qaybinaya natural active natural adaptive immunity active أنت كان معنا قلنا أنت جينيس أنت دبر ناتشرال أنت جينا دبر شركة سوق كليا ستيمولات ويت ريسبونس جواب بيب لقى بحنا وشركة بحنا إنيت أن أدابتيف إيميونيو سيستم بروفايلز لون تيم بروتكشن مركا دبير بيب عينه باسيف كون ومركا وباسيف ناتشرال أدابتيف إيميونيتيو أنتي بوريس باس فروم مادر تو فيتس أنتي بوري واحد كسر جود بين هو يدا تويل مهير كروس بلاسنتا مديرتا infanti priest milk marka caanaha soo raacayaan provides immediate short term protection can passive natural come dear bulleso ki artificial kala baan qaybin doona mid aanan doona active artificial adaptive immunity antigens enter the body through vaccination hadii talaal ay ku soo galaan waa active artificial with response innate and adaptive immune system provides long term protection the day pain asine passive antibodies passive artificial wa antibodies immune you individuals injected into the body antibody wa jirki lagu mide refer to as waxa loo yaqaan immune you serum globulin ba lagu mid kara immune you globulin ba lagu mid kara gamma globulins provides immediately short term protection kun antibody ee passive artificial kun dir bilinigu hadaan soo koobno marka farqiga u dhaxeeya adaptive iyo innate ka marka isbarbarigno innate immunity no time lag muddadiisu ma dheera a lag period this way dheerta adaptive ka innate ku not antigen specific antigen khaasa ama virus khaasa difaaci kaga antigen specific bulay virus khaasa ama bacteria khaasa ama antigen keedi ayaa shay walba looga sameeyay no memory shay xusuus laguma sameeyo haddii mar laba soo noqdo ya haddii mar saddex soo noqdo kan he development of memory xusuus baa laga sameeyaa oo haddii mar laba soo noqdo wixii loo diyaaru baa lagu sii deynay halka wax nooga dhamaaday kooraskeena muhiimka ee looran jiray marka medical microbiology ayaa inaga dhamaaday shati chapterba kooraska ka inoogu xiga insha Allah wax noqon doona pharmacology baan bilaabtaa taa beedmo hala la socdo hal laga faa'iideysto youtube ka sakriya teacher